Shaggy, in a skip jogan, my shots are out there.
evlana kursigin rasala dawlan ni mubarakan jam hore ay ku ku shukran wala garan marka shukran tasha shukran tasha
sharafta badan quruxda badan qiimaha badan aad iigu soo baxdeen aad iyo aad baad umahadsantihiin dalkeeyo tan la iskama helo waxaa lagu helaa kalsooni iyo walaaltinimo dhexdeena taallo ayaa maanta asaan iigu soo baxdeen anigana waajibkayga waxaa waayay sida iniga ii qadiriseen sida ay igu soo baxdeen inaan sidaas nuu sharfo yay anigana dhinaceyga jirta ya marka waxaan ii sheegayaa waan isalaamayaa aad iyo aad iyo aad kalsooni salaam eh oo ka shiilaabta ka soo gooday ayaan igu salaamayaa anigoo eh gabadhiini shukraan oo dhaqaanteen qof nigu cusuban miihi inigana iguma cusbadiin laakiin waxaa la yidhi walaal kale muxuu ah kala maqan wuxuu baana kala geeyey laakiin alxamdulilah maanta waan isku imaanay waqtigii aan kala tegi lahaynaan hoyan lahayn oo hoosoo saa ushiri lahayn baa la gaaray marka waxaan rabaa inaan ii sheego waxaa la yidhi hilmaan hadal kuma jiro hilmaan hadal kuma jiro waxaan rabaa inaan ii sheego dhulkaas aan degno dhulkaa lagdheera aan degno cidda naga degan oo dhibaatada nagu haysay gabar bay noo soo qooriyeen oo dhalaa horena diisoo bay nagu kordheeshay markii dhibaatada na haysatay maantana ayadii baa soo noqonaysaa si fican ii dhegayso maantana gabadhii ayada aheed baa soo noqon sababtay ku soo noqonaysana ciddeeda shaqay u qabatay ciddeeda shaqay u qabatay maxaa ka mid ah maxaa ka mid ah ma dhulba ma danda laayaa waxaasoo dhan bay qabatay marka maanta ayadi ayadii baa la soo qaada waa anopos wax la taagan ma jirta gabar boora laba istaagi karto kaambayn dhulkaa kama socdo ayaday soo qaadeen adi marka waxaa lagaa rabaa ani shanti aan baarlamaanka ku jira iskuul baan dhiganaya oo baarlamaanka leh markaan qalin jabiy aan ku soo noqon lahaane tii alay ku dhacda laakiin adi waa idiste dadaan runta ka hadleena cowleen haddaa rabta dhulkaadana inuu tago ilaa sagaalka daba cowyaa waa cid weyn ballaarkiisa waa ka seesiin dadka ku noolna xisaabtiisa waa dhaqaartiin dad xoolo dhaqatana waa nahay ma iskala guurnaa dhulka ma daynaa oo ma cararna mise waan iska reebnaa waan iska reebi jirre ma iska reebnaa waaga ahaa waqtigaa naga hiiliya waqtigaa naga hiiliya ma ogi waagaan joogne lama taaban jirin hadda waqtigii baan soo celinaynaa waxaan rabnaa inaan ragannimadii aan lahayn iyo dumarnimadii aan lahayn inaan soo celino dhulna uu naga tegin naagna nagu kor ciyaarin marka waxaan leeyahay miragurato maxaa la dhih miragurato gurigeeday ola kalbataa soo saa maaha hoosaan isku fiirinno qabiilkaan iska dayne bal waxaa taagan aan barbaarna aan fiirinno siday u egiin maxay yihiin maandaxna waxaan kuu huma naag shukraan ka karti badan ka cod karsan ma keenaysid marka waxaan rabaa aan isku hiilina maanta ani inaan kuu hiiliyaan rabaa inaan kuu hiiliyo baani siyaasad u tagayaa dhulaaleeda intaas igu tegin wiilaaleeda inaan la dilin wiilaaleeda shaqa laga tirin sharci iyo xoog iyo afan waxa ku goosan afkan ilaahay wuxuu noo siiyey inaan ku cibaadaysano inaan ku hadalno inaan calaw iskaga dhinno inaan wax ku qabsan inaan isku hiilinaanaloo siyaasa laakiin wax matara haddaate afna aad wax ku goon karin gacanna aad wax ku goon karin waa lafuqaad moogta waxba ma tihid adi markaas
أختي ماشية أوتر ستم أختي في العاصمة ماشية أوتر ستم وين الجواب كذاك هنا وح كذاك هنا لكن قف مادة هذا مادة ستمال مادة مادة واحد انت هذا مادة جيسر جاد عمد لما تاتل ما كان عمد لما تمني هنا تتحييه وحضايه وحقود جيسر